munaasabadan ay soo qabqabisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu jeedkeedu ahaa soo bandhigida waxyaabaha u qabsomay muddo sanadka ay wasaaradda shaqeynayso halka munaasabadda ay ka dhacaysay waxa goob joog ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Marwa Qadiije Maxamed Diiriye iyo taliyaha ciidanka bariga General Cabdullaahi Xasan Bariise iyo masuuliyiin lagu casuumay munaasabadda ugu horeen waxa madaxii ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo ah xubin ka tirsan gudiga taankulaanta ciidanka qaranka ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay cashuurta bixiyaan suuq leeyahaydo cashuurta tooska ay mid dalban oo wasaaradda maaliyadda ay leedahay arintaas culimada Islaamku dhig hadlayaan waxa jira taliyaha ciidanka ilaalada bariga General Cabdullaahi Bariise ayaa ummada Soomaaliyeed wuxuu kula dardaarmay in cashuurta la bixiyo ee dhaqaalaha dawladda ay kobcinayso dhahaysan mushaarkiga isgaaray oo mushaar la'aanan bishaan ahay ma jirto sidii loogu talagalay u baxda lacagahaas waxaan aaminsanahay badanaa way jiri jireen laakiin ugu dambeyn wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday muddada sanadka ay shaqeynayeen waxyaabaha sida cad loo taaban karo halka wasiirka oo hoosta ka xariiqay in hay'adda IMF oo ah hay'adda lacagta adduunka ee dowladda Soomaaliya ay aamintay dhaqaalaheenni waa kordhay waana wanaagsanaaday waxyaalo fara badanina way naga dhiman yihiin inaan meel fiican soo gaadhnay waxaan sheegnay meeshii aan doonaynay inaan gaadhno wataana reedi bajetka dalku saddex uu qaybsamo saddex gruub iyo saddex qaybo qaybi waxa weeye qaybta wadanka gudihiisa kasoo baxaya dakhliga gudaha aad ka keenayso afay waxaan isha ku haynay inaan dakhliga soo ururina noqdo $770 million inuu noqdo $770 million intaa haddaan helo markaad garab dhigto kii hore oo ah $110 million.